qaar ka mid ah madax dhaqameedka wax garadka iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag oo kulan ballaaran maanta ku yeeshay hotel Qudus ee magaalada Ceyrigaabo ayaa cabasho ka muujiyay mashaariicda hay'adda WFP ee ay ka wado gobolka Sanaag, waxana ay sheegeen ganacsatadan iyo madax dhaqameedkani in ganacsatada deegaanadaasi ka soo jeeda aanay gebi ahaanba qayb ka ahayn mashaariicda lagu quudinayo bulshada gobolka Sanaag, iyagoona sheegay in hay'adda WFP ay ku kacday cadaalad darro baahsan. Madax dhaqameedkan iyo ganacsatadan ayaa madaxweynaha Soomaaliland, maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale wasaarada ay khusayso arintani ugu baaqay in ay arintaasi si degdeg ah wax uga qabtaan, iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa hadalladoodii ka mid ahaa oo ahayd cabasho ay dadku ka qabaan hay'adda WFP anigoo ah ganacsatada gobolka ee degmada Ceyrigaabo ahna baqaradii tartamay. Waxaan ku hadlayaa afka ganacsatada. Waxa weeye anagu waxaan baqaradii tartamay ilaa markii u dambeysay oo ahay sanad baqara badan ayaa tartamay. Wax feedback oo anaga jawaab aan la siiyay ma jirto, laakiin waxaan ku warhelay in baqarada qayb ka mid ah oo dhinaca oo inay ku la siiyay oo looga faa'iideeyay, taana waxaan u aragnay inay cadaalad darro ganacsatada iyo shucuubta Ceyrigaabo degan ay tahay, taasina ay keenayso kala tagsanaan dhaqaale iyo dadku shucuubta degan meesha inay isu qaadaan calool xumo. WFP baa ka shaqeysay arintaa. Waxaanu kaga cabanaynaa WFP bakhaaraha hoosta lagala soo xidhiidhay kabacd bakhaaradaasoo ah dhinac ah jinaax ah beelaha qaar ka mid ah oo weliba beelaha horena ay loogu tirinayay inay kuwii hore ee ay bixin jireen. Waa koonfurti iyo barigii gobolka Sanaag dadkii deganaa weeye waxay ka cabanayaan waa hay-adda WFP oo xaq darro badan samaysay, una cuntami weyday bakhaaro dhowr ba ka qayb galay oo 7 bakhaar. Dadkii dambe ee soo baxay waxba kagama jirin beelahan. Runtii haddaanu la xidhiidhnay hay-adda WFP-na nama ay qancin intaa waxba ka jirin. Waxaa cadaynaya saddex qodob baan ku cadaynaynaa. Kow, dadka la qaatay dad gobolka deganaa qaarkood ma ahayn. Marka saddexaad, cabashada dambe ee wax lagu kordhiyey waxay ka timi beeshan oo cusub baa laga qaatay degmadana, ilaa 6 qof baa laga qaatay, waxba beesha kagama jiraan. Dowladda arintaas waxaanu cod dheer iyo cod dhow baanu ku leenahay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo qorsheynta inay wax ka qabtaan. Waxaan ka mid ahay bakhaaradii tartamay oo tartanka ka qayb galay. Waraaqahayagii anaga hoosta la dhigay. Cidda aanu kaga cabanayno hawshaa samaysay waa WFP. WFP hawshan ay samaysay yacni waa hawl ay iyadu u gaar tahay. Waxay samaysay beelihii tartamay, dadkii tartamay oo yacni degmada Ceyrigaabo ahaa, beelihii qayb ka midana waxay siisay konferensiski ay heshiiskiibay la gashay, qayb ka midana hoosta dhigtay. Dadka ay siisay waa dhinac, janaaxii kale waxba ma ay siin. Hay'adda WFP waxaanu leenahay hawshaas cadaalad darrada ah oo aad samayseen, haddaan dib loogu noqon cawaaqibkeeda idinka mas-uulka yaa xagga dukaamada. Xagga kale 7,000 baa la sheegay haadu inay bixiso, 110 kuma lihin, 110 kuma lihin. Hadday magaalada deegaanka tahay, hadday miyiga tahay, arrinka labada arrimood baan ugu kacay. Waa in dob loo eegaa. Waxaanuna u ballaqaynaa madaxweynaha iyo wasaarada ku xaq leh inay soo farageliyaan haddaasuna inay dhanka radan tahay oo dadka isku direysa waa sida cuqaashu sheegtay baanu ku raacsanaa. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Jeef Caaqil Ismaaciil Cali Suud oo dhankiisa sheegay in hay'adda WFP ay cadaalad darro baahsan kula kacday bulshada deegaanadaasi. Waxaanu ka caban hay'adda WFP hay'addaasu muddo dheer bay ku jirtay xaqdarada. Waxaanu ognahay inay 3 sano raashin ka bixinaysay magaalada Ceyrigaabo. 3 sano oo qoys 6,000 baa laga quudinayay, beeraha hartigu kuma laha 100 qof. Waa mar labaad oo hadda aanu ka cabanayno. 3 dukaan baa siin jiray raashinka, 3 dukaan dhinac bay ahaayeen, anaku dankama lahayn, waxaanu lahayn. Waa sida waa u dhacday, laakiin hadda ayaanu ogaanay inay ku dhisan tahay
حق الرأي إسكتليد ومضة وحلا يري بركان عبا شو ينقد بني هلا سو كرليو دكان راسية راشنكا وحلا هلا قط ضروي راشن ترتم با مقلي سيدا أدمق ليسين إلى لح دكان با ترتم كقلي أو بيش هرتقة لح دي بهوس طالع لقي شنكلا قاطي وصل بيشية ما أقبل كره ما أقبل كره قبل كوان تشوغنا تجمع الوان تشوغنا تبفرها والله بالمينو في دماغ عير قارك الصعطة يضانو يلنينا إن المسؤول كتاي وإن لك تشوجا وأنا وحشقة كجيلين تجمع عير قار وحشقة إن أنا كجيلين بالمينو هذا يكجشو يضان وحلاقة قبل وحكم مسؤولة مسؤولين تكم مسؤولة وحكي ما هذا دولة حق الله راعية هذا الشقابة بروضه يضع محلقة قبل نشنطها عبد الرحمن أحمد السرستار تيفي مقالة عرقاب.